بسم الله الرحمن الرحيم وحان سوني من مانتا نو جالية دا نورث أمريكا سوماليات خاصة جالية دا جوبالان إنان تعزيكا ديرا فالكي فاش حماي قرحايا كردعاي بيشا سقالت كوية طبان كيدي مقالة دا كسماي تاسا نسوني من عدنا وحان كسو دوين هيا وغاسكا واس محمد بسم الله الرحمن الرحيم إنا لله وإنا إله راجعون وحان مانتا إسغن نمت تعسي كيري آد وحان ومبضن أو لغد لي مرحون آد كيري سو عينو دي بيسي أنا غو أكوها اللي مقع عيقا مقع تشاليات الصوماليات رير نورد أمريكا إيا مقع jaaliyada Soomaaliyeed ee reer Jubaland aniga oo ku hadlaya waxaanu tacsi u direynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ee North America gaar ahaan shacabka reer Jubaland ee ay geeridaas si gaar ah u qosayso waxaan leeyahay marka koobaad marxuunka iyo ragii la dhintay ee saaxiibadii ahaa ilaahay jannadii aakhiraha ka waraabiyo dambiilayaashii dhibka adduunka oo dhan ku ahaa gaar ahaana Soomaaliya dhibka ku ahaa ee geystay dilka naxariistarrada ahna ilaahay ha ka waraabiyo cadaabkiisii ilaahayna ummadda ha ka soo qabto waxaa موها أنت عسيدا كدرينا حقيه قد الصومالية إسلام مركانها قدوميه ركتا قناعسيق تشبالان شافي رابي كاهن أو رمتي أها نحريستي چنة إلهيها كورابي ننجريسي أدنو حانو چنيسو شعبك الصومالية نميل أي چوغان با أي حانو چسي waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ilaahay ha ka waraabiyo marxuun raabi shaafi raabi kaahin jannadii aakhiraha ka waraabiyo eheladii uu ka dhintay iyo muwaadin Soomaaliyeed oo qaali abu ahaa dadka Soomaaliyeed ee uu ka dhintayna samir iyo iimaan Allah ha ka siiyo بس كيسينا بدل خير قبل إلهي هاو سو كليو وحان الله أود لك كبر يا يا كوا دنبي لياشا إن إلهي أمد كسو قبتو وحان لهاي صومالي عادو جين إن هذا أركتان وامهم كوريي كوشيران كوا سو أي كسو بحين دات صومالي شاغان أيا أو إن دها دات كإن أي تيران كو تلقالي inay dadkan in qartiisii laayaan ku tala galay waxa aan leeyahay Soomaaliya aragti mid ah laga qaabto oo waa iska qaban karaa hal iska qabta ayaan shacabka Soomaaliyeed meel ay joogan ba fariinta u gudbinaya waa mid adiga ama horey kuugu dhacday ama dib kuugu dhici doonta khaasatan shacabka reer Jubaland waxaan leeyahay adkaystiyasha iskana soo qabta ammaankii aad awal hore ku dhaqanaydeen aad ku noolaydeen yaa la idin soo dhexgalay marka waa inaad talaabo degdeg ah ka qaadaan dadka iyo dadka soo dhaweyn haya labadaba waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha reer Jubaland oo runtii garab adag oo saaxiibkii ah waayay kana adkaysan waayo oo shirkii Soomaaliyeed isagoo xamar u jooga ka soo baxay oo aaskiisi ka soo qayb galay waxa aan leeyahay adkaysi yeelo adiguna maanta shaafi raabi kaahin ruux ka xigay ma jiro adkaysi waa inaad yeelataa waa inaadna talaabo degdeg ah ka qaadaa arintaas meesha ay sal ku leedahay iyo cidii taageertay ee soo dhaweysay iyo cidii muxuu ahaa nimankaas gacan siinaya waa inaad talaabo degdeg ah ka qaataan
adigana gaar ahaan waa samir iyo iimaan Allah ay naga wada siiyo laakiin waxaan kuugu mahadnaqaynaa sida degdeg ah kartid iyo awood leh aad uga soo qayb gashay aaskii inta dantii Soomaaliyeed ee kale iska soo dhigtay taas aan adigana kaaga mahadnaqaynaa waxaan leeyahay Soomaaliya iyo cadawgeena isku mid ka ahaada anaga iyo qaraabadii uu ka dhintay shaafina adkaysin iyo samir waa in aan yeelano ilaahayna bedel khayr qaba booskiisi hayno soo geliyo khaasitan qaraabadii uu ka dhintay runtii geeri xanuun kulul bay ahayd waxaan leeyahay adkaysin yeesha assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waasku mahadsan yahay mar labaad iyo mar saddexaad mar afaraad ba waxaan u tacsiinaynaa ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan samiri iimaan inuu ilaahay naga wada siiyo haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Cabdullaahi Aaqil Cabdullaahi inna ilaahi wa inna ilaahi raajicuun galabta oo bisha September 13 tahay waxaan isugu nimid anagoo ah jaaliyada reer Jubaland inaan ka tacsiyeyno geeridii xanuunka badnayd ee Kismaayo ka dhacday ee ku timid Shaafi Raabi kaahin aan ka tacsiyeynaa dhammaan ummada Soomaaliyeed gaar ahaan ehelkii dowlad goboleedka Jubaland qof kasto oo geeridaas ka naxayay baan uga tacsiyeynaa annaguna waanu isaga tacsiyeynaa intaa hadaan ka gudbo waxaan leenahay Jubaland ilaalinteeda iyo xafideedeeda dad badan baa ku nafwaayay kuwa kale oo dambana way ku nafwaayaan yaa insan Jubaland geesiyada jooga iyo dowlad goboleedka Jubaland intii nabayay insan idigu keenin wax jixin jixa iyo wax jid bedelid ah way dhacaysaa wayna dhacday wayna dhici doontaa ilaahay waxaan uga baryaynaa marka Shaafi Raabi kaahin gacan ka xaq daran baa dishay isaga oo salaad jimca soo tukaday oo weysa qaba oo maalin jimca ayaa nafti haaliga ayuu ilaahay ku sababay waxaan leenahay marka geesiyada Jubaland waxaan ku goobaabinaynaa in sidii hore magaalada u ilaalin jireen waxba iska bedelay inay sidii hore gacanta ugu dhigaan oo ilaaliyaan tallaabooyinkii ay qaadeen xalay iyo habeen hore durba waa la arkay natiijadoodii waxaan leenahay marka ilaahay baa wax ilaaliyay saad wax ilaalin jirteen aad wax uga feejignaadeen haddana uga feejignaada annaguna waanu idin soo duceynaynaa mar labaad waxaan aad uga tacsiinayaa eheladii iyo innaga oo dhan iyo dowlad goboleedka Jubaland oo u horeeyay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waan idinka tacsiyeynaynaa ilaahayna samir iyo iimaan naga wada siiyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Aaqil Cabdullaahi wuu mahadsan yahay mar saddexaad samir iyo iimaan Allah naga siiyo walaalkeen Shaafi Xaaji Raabi haddana waxaan ku soo dhaweynayaa Cornel Yuusuf Gamaadiid inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun anigoo ka mid ah odayaasha jaaliyadda reer Jubaland ee Minnesota waxaan tacsiin tiranayaa halkan uga dirahayaa dhammaan dadkii ehelka ahaa ee uu ka geeriyooday marxuum Shaafi Raabi kaahin waxaan ilaahay uga baryaynaa jannadii firdaws inuu ka waraabiyo isagii intii la dhimatayba waxaan leenahay inta dhaawacana ilaahay caafimaad ha siiyo tacdidii odayaashii horey baa runtii yaa si fiican waxba aan dhaafin hadalkii waxaan si gooni ah ugu tacdiyeynayaa reer Jubaland gaar ahaan rugta ganacsiga oo hogaamiye ka ahaa xogaha guud ee ganacsiga guud ee Soomaaliya waa intii la shaqeynayay waan si gaar ah uga tacsiyeynayaa hoggaankoodii ka baxay meesha si guudna sida Robert Jubaland aan ugu tacsiyeynayaa waxaan kale oo tacdiid tiiraan yale oo xanuun lagu dirahayaa
eelkii uu ka geeriyooday Shaabir Rabi Kaahin aroortii haaskii iyo aabihii baan intaba yaan u tacsiinayaa waxaan leenaa Shaabir Rabi samir yiman Allah naga siiyo kulligeen waqtigiisii buu dhintay saacadiisii buu dhintay gacanka xaq daran baa dishay ilaahay waxaan uga rajaynaynaa isagii intii la dhimatayba inuu jannada firdowsa ka waraabiyo innagana kulligeen samir yiman uu naga siiyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu haddana waxaa waraaqdii noo akhrin doona cabdinuur axmed daahir inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda soomaaliyeed ee North America iyo magaca jaaliyadda reer Jubbaland ee gobolka Minnesota waxaan tacsiin tiiraanya leh u gudbinaynaa dadka soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan eelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday hogaayihii guud ee rugta ganacsiga soomaaliyeed isla markaana ahaa guddoomiyihii rugta ganacsiga ee Jubbaland Shaabir Rabi Kaahin. Sidoo kale waxaan si aad ah u cambaareynaynaa weerarkii argagixisanimo ee lagu qaaday masjidka qadiimiga ah ee Kismaayo maalintii Jimco ahayd ee bisha September ahayd 2022. Waxaan leenahay Alla naxariistii jannaha ka waraabiya intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantay, Allah u boogadhayo dhaawacii halka ka soo gaaray. Waxaan mar kale iyo mar kale aan si adag u cambaareynaynaa dilka waxashnimada leh ninkii fuliyey, ciddii soo abaabushay, ciddii ka qayb qaadatay in ciqaab adduun iyo mid aakhiraba Alla uu abaal uga dhigo dhiig cabayaasha xalaalaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaynaa in dilka haldoorka ummadda aysan marnaba ku istaagaynin dadka u taagan wanaagga ummadda, balse ay ka dhalanayaan, ka soo baxayaan, kuna aasaasmayaan xoogag cusub iyo haliyeeyo aan marnaba la loodin karin ilaa argagixisada dhulka Soomaaliyeed iyo ciidda Soomaaliyeed oo dhan laga masaxo eebbe idankii. Ugu dambeyn, waxaan si gaar ah aan bogaadin ugu soo gudbinaynaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan oo siiyey mudnaanta iyo qadarinta ay masiibadani lahayd isagoo ku jira shirar heer qarana. Sidoo kale waxaan tacsi guud ahaaneed aan u diraynaa inta nabadda jecel ee reer Jubbaland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka tiiraanyaysan dilkii foosha xumaa ee loo geystay walaalkeen Shaabir Rabi Kaahin iyo dadkii kale ee halkaas ku geeriyooday, gaar ahaan qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaan weydiisanaynaa in ummadda Soomaaliyeed meel uga soo wada jeestaan dadka fulinaya falalka argagixisanimo si loo badbaadiyo dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee sida arxan darrada ah loo daadinayo. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.